lagu shaacinayo musharaxnimada xildhibaan Saleban Nuur Warsame Fodo u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka ee wadani, sidoo kalena lagu qaadacay qaar ka mid ah beesha uu xildhibaanku ka soo jeedo oo sheegay inay ku biireen beeshaasi xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay Cuqaal Salaadiin, haween dhalinyaro, aqoonyahan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan waa hadalka iska daba maray xildhibaano, mas-uuliyiin, cuqaal, aqoonyahan, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday inuu hammigooda siyaasadeed uu yahay xisbiga mucaaradka ee wadani, sheegayna inaanay ka mid ahayn xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Saleban Nuur Warsame waa musharaxa reer Qaylaashe u qaabilsan xisbiga wadani. Beesha reer Qaylaashe kulmiye maaha. halkan aan ka shaacinay anigoo ah chief caaqilkii reer Cayraashe oo tusaya inaanu nahay meel aad u mug weyn oo ka mid ah xisbiga wadani. Waxaa looga sharaxay xilliga ama musharax Saleban Nuur Warsame. Beeshu waxa ay si mugiyo miisaan leh u taageeraysaa oo ay horeyna uga mid ahayd oo ay makala u taageersan tahay xisbiga cadaaladda iyo midnimada iyo horumarka ee wadani. Waxaa haweenta ardayga baxaynaashe ka midaysan yihiin oo isku raaceen oo ay hore dhidibada u adkeeyeen oo xafladu loo dhammay inuu xildhibaanka iyagu noqdo Saleban Nuur Warsame Fod. raggii waddanka u soo halgamay, kuwii la xoreeyey, kuwii aqoonta u doontay dibadda, haddana aqoontii hore ay soo barteen maanta kuwa sida noqday. Ka hadlaqaynaa beesha siyaasi, dhaqaal, waxgarab, haween, dhalinyaro oo ku midoobay iyaguna inaan xisbiga ay dadka hudud ugu noqdaan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray hamiga siyaasadeed uu ku hagi doono bulshada dooran doonta xildhibaan Saleban Nuur Warsame Fod. Aniguna waxa aan ku ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo Ilaahayna gaarsiiyo inaan noqono aan ku dadaalno qaad bedela kuwii hore ama waxyaabihii lagu bartay dadaalkayga iyo Ilaahay nala qabto ama kuwa la yidhaahdo barwaaqo aadan maxamed tv ga caalamiga yunifersal magaalada Barco.